soo dhawaada warka habeenimo calan sida media fadlan haddii anagu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeen khamiis ay soo galayso qodobo xasaasi ah ayaa inoo soo socda fadlan nala joog madaxweyne farmaajo culayska ku sii badanaya islamarkaasina maamul goboleedkii uu gacanta ku hayay ayaa iminka ka farabaxsaday islamarkaasina si cad ugu soo horjeeday kuna biiray madaxweyne dani axmed madoobe si kastaba ha ahaatee hadda kadib madaxweyne farmaajo awooddiisii aada u daciiftay madaxweyne waare madaxweynaha maamulka hirshabeelle oo wakhtigiisa sugtay islamarkaasina dhulka la jaray madaxweyne farmaajo madaxweynaha hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare ayaa u muuqda inuu helay fursaddii uu sugayay ee ahayd inuu ka argudsado filla soomaaliya oo horay ugu qasabtay inuu ka leexdo waddadii ay ku socdeen madaxdii dowlad goboleedyada ee samaystay isbahaysi uu isaga guddoomiye ku-xigeen ka ahaa kuwaasi oo diidanaa sida ay wax u wadaan hoggaanka dowladda soomaaliya waare xilligaasi waxaa hor taallay laba daran mid dooro oo ay ahayd inuu kursiga banneeyo sida madaxweynihii ka horreeyey ee nin lagu magacaabo cali cusobleh iyo inuu u hoggaamsamo rabitaanka madaxda filla soomaaliya madaxweyne farmaajiye khayre maadaama maamulkiisa uu si toosa ugu xirnaa dowladda dhexe amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba waxaana 19 sebteembar 2018 ugu dambeyn si jajuub ahi u go'aansaday inuu isaga xaro saaxiibadiisa isbahaysigii maamul goboleedyada dalka muddadii xilligaasi ka dambeysa wuxuu xulofa la ahaa hoggaanka dowladda soomaaliya farmaajiye khayre isagoo wax kasta ku garab istaagi jiray madaxda dowladda federaalka soomaaliya markii ugu horreysay ayuu xalay ka dhinac noqday filla soomaaliya islamarkaasina dhabar jubiyey kadib markuu taageeray baaqi ka soo baxay aqalka sare cabdi xaanshe oo uusan ku qanacsanayn madaxweyne farmaajo sidoo kale maanta ayuu baladweyne ka joojiyey bannaanbaxyo lagu taageeri lahaa madaxweyne farmaajo iyo filla soomaaliya islamarkaasina gebi ahaanba madax wareer ku noqotay filla soomaaliya mar qurana ku baraarugtay ninkii oo micyo daayar la soo baxay hoggaanka filla soomaaliya oo markii hore ay xisaabta ugu jirtay in 3 dowlad goboleed ay gacanta ku hayaan ayaa hadda waxaa farahooda ku haray oo keliya 2 maamul goboleed oo kala ah galmudug iyo koonfur galbeed oo aanan la ogeyn waxa ay noqon doonaan maadaama siyaasadda aysan lahayn saaxiib joogta ah oo ay leedahay dana joogta ah balse waxaa xusid mudan in madaxweynayaasha 2 dowlad goboleed doorashadooda uu dhiig ku daatay haddana miisaanka ayaa markaan dhinac kale u batay maadaama uu madaxweyne waara u muuqdo inuu ku jihaynsan yahay madaxweyne dani axmed madoobe si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa iminka waxaa ka farabaxsaday maamulkii oo ku tashanaya maadaama xaaladda ay ku xun tahay filla soomaaliya islamarkaasina cadaadiska meel xun ay ka marayso doorashooyinkii qaranka oo soo dhow hase ahaatee arrintani ayaa iminka dhabarjab weyn ay ku tahay filla soomaaliya war saxaafadeed oo soo saaray ama ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane waare markaasina ku qornaa afka soomaaliga ingiriiska ayaa waxaa loogu hadlay baaqi shalay ka soo baxay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya qoraalka ayaa hirshabeelle waxa ay ku sheegtay inay ku soo dhowaynayso shirka uu ku baaqay guddoonka aqalka sare si looga arrinsado xaaladda dalka iyo doorashada qaranka waare ayaa sidoo kale shaaciyey in hirshabeelle diyaar u tahay shirkaasi islamarkaasina ay ugu qaybgalayso si shuruud la-aana islamarkaasina miiska ay fadhiisa doonto taasi ayaa madaxwareer ku keentay caawa ilaa maanta filla soomaaliya islamarkaasina lama filawaa ayay ku noqotay farmaajo oo madaxa haysta islamarkaasina ka xun garabkiisa uu ka waayey madaxweyne waare dhinaca kale xog xasaasi ah james swam oo kulan xasaasi ah la qaatay agaasimaha hay-adda nabad sugidda nisa fahad yaasiin islamarkaasina warar hor dhacay ayaa laga helayaa sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay oo heshay calan sida media oo caawa ka soo baxay ergega qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya danjire james swam ayaa kulan gaar ah uu la qaatay fahad yaasiin xaaji daahir oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda nisa sirdoonka qaranka ee nisa kulankan ayaa looga hadlayay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan dhinacyada siyaasadda amniga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyadoo si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka xilli muddo kooban ay ka hartay muddadii 4 sano ahayd ee xilka loo doortay madaxda talada haysa ugu horreeya madaxweyne farmaajo inkastoo uusan jirin war saxaafadeed loogu talagalay oo ka soo baxay kulankaasi xasaasiga ahaa haddana warar ku dhowdhow ayaa sheegaya in james swam uu u gudbiyey fahad yaasiin fariin ku socoto madaxweynaha oo la xiriirta sidii deg deg loogu wajahi lahaa qabsashada doorashooyinka dalka islamarkaasina loo wada dhan yahay raallina laga yahay dad badan ayaa isweydiinaya sababta wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya uu kulamo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka ula qaadanayo taliyaha sirdoonka iyadoo ay joogaan madaxdii dalka ee ka sarreysay sida madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre maraykanka oo ka mid ahay dowladaha sida weyn u taageero ama u daneeyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa 24 saac ee lasoo dhaafay
ama ugu dambeysay xoojiyay cadaadiska ay ku hayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya isagoo ugu baaqay inay wadahadal la yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo asxaabta siyaasadeed ee ka jira si laysla meel dhigo doorasho midaysan oo la xiriirta doorashada soo socota isla markaasina loo wada dhan yahay raallina laysgaga yahay sida doorashadii 2016-tii. Liban mahadsanaad oo soo bandhigay 12 dhinac oo isku khataaray madaxweyne farmaajo islamarkaasina aad u garbaajay soo bandhigay qaabkii uu isku khataaray mudana madaxweyne dalkii iyo dadkiiba waad isku wada khataartay qori dab leh ayaad isku wada dhiibtay dhammaantood. Waxa uu yidhi xildhibaan mahadsanaad xalay waxaan daawaday muuqaal oo iska soo duubay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawliid Xuseen Guhaad oo ka daba qaylinaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi kadib waraaq ka soo baxday guddiga joogtada ee aqalka sare ee lagu sheegay in golahu u leeyahay kaalin dastuuri ah isu keenidda madaxda heerka federaal iyo heer dowlad goboleed si loo helo hab iyo hannaan qaali la iskaga yahay oo doorashada lagu galo laguna codsanayo in wada tashi degdeg ahi ay isugu yimaadaan dhammaan madaxda qaranka kuwa dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadeed ka hor 25-ka bisha Juun. Waxaan isweydiiyey, ayuu yidhi Senator Mawliid, miyuusan aqrin dastuurka iyo heer hoosaadka aqalka sare mana oga miyaa in shaqadiisu ay tahay waxa uu guddoomiyuhu u dirsaday ama marka ay maqan yihiin guddoomiyaha iyo ku-xigeenka koowaad in uu qabto howshooda sida ku cad qodobka 9aad ee heer hoosaadka hoose aqalka sare. Waxaase yaab iyo ama kaag ah, ayuu yidhi, habdhaqanka guraacan ee madaxweyne farmaajo iyo waxa ku qasbaya in uu isku wada qataaro had iyo jeer madaxda kala sarreysa ee ka wada tirsan hal maamul hal gole ama beelo iyo qabiilo nabad ku wada degan ama siyaasiyiinta isku heyb ahi dad iskaba daayay xitaa noloshii dadka, ayuu isku qataaray madaxweynuhu. Tusaale waxaa kugu filan, ayuu yidhi, 12 qodob ayuu u kala dhigay. Ko waxa uu yidhi Muudey iyo Mahad Cawad ayuu ku kala qataaray guddoomiye Jawaari iyo guddoomiye Maxamed Mursal. Labo madaxweynihii Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayuu ku qataaray ku-xigeenkiisii Cabdixakiin Cammey, halkaasi waa uu ku tawray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayuu ku qataaray guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Cali Gacal iyo ku-xigeenkiisii Maxamed Xaashi Carabey oo maalin dhaweyd loo magacaabay agaasimaha guud mid ka mid ah wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayuu ku qataaray ciidamo Itoobiyaan ah iyo saraakiil ciidamada ka tirsan oo ay isku heeb yihiin si ay u afgembiyaan. Madaxweyne Dani ayuu ku qataaray guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Dhoobo Daareed oo sababtay inuu sidaasi xilka ku waayo haddana ku sugan magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenkiisii Axmed Garaash. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi ayuu ku qataaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si uu uga helo guulo ama dhibco siyaasadeed oo uu ku galo ololaha doorashada. Guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi ayuu shalay ku qataaray ku-xigeenkiisii labaad Mawliid Guhaad oo madaxweyne farmaajo qaraabo dhow lala ah isla markaasina yiri waad inaad ka hor imaataa qorshaha guddoomiyaha aqalka sare. Sidoo kale madaxweyne farmaajo waxa uu ku qataaray madaxweyneyaashii ka horreeyey qaaqlayaal diraysan oo dhaleeceyn iyo afxumo la daba taagan marka ay hadlaanba baraha bulshada. Madaxweyne farmaajo waxa uu ku qataaray warbaahinta ciidamo iyo garsoor gacan ku rimis ahi oo afka iyo gacmaha ka xiran. Qodobka 10aad madaxweyne farmaajo waxa uu ku qataaray fahamkii iyo xaqsheegii diinta Islaamka wadaaddu xambaarsan fariimo siyaasadeed diimaysan oo warbaahinta masaajidyada iyo facebookyada ka gudbinaya qaylo iyo habraac joogta ahi oo ay la beegsanayaan siyaasiyiinta ama cid kasta oo dhaliilsan xukuumadda farmaajo. Madaxweyne farmaajo waxa uu ku qataaray noloshii iyo isku socodkii magaalada Muqdisho dhagaxyo iyo isbaarooyin lagu dhibo xoogsatada gaadiidka ardayda iyo danyarta nolol raadiska ah isla markaasina ku sugan magaalada Muqdisho dhammaantood waa uu qataaray. Qodobka 12aad xildhibaan mahadsanaad waxa uu yidhi haddaba waxa aan sugaynaa waa mahdi guuleed ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Master Xasan Cali Khayre inuu isku qataaro isla markaasina qodobkiisa ugu dambeeya kusoo gabagabeeyey. Mahdi guuleed iyo ra-iisul wasaare Khayre inuu isku qataaro ayaan sugaynaa. Mudane madaxweyne diraalaha iyo qoriga dabka ah ee dadka aad isugu dhiibtay dalka oo dhan waa kala gaaray, dulqaadkiina waa naga dhammaaday, ee ma sidaan baa dan mooday, ayuu yidhi xildhibaan mahadsanaad.